barnaamijka kan waxaa isku soo dubriday anigoo ah maxamed cabdulaahi cali tariig loona yaqaano wiilwaal. barnaamijka kani ma aha mid ay ii dirsadeen hay'ad, guddi ama shakhsiyaad gaar ah, ee waa barnaamij shakhsi ahaan qiimo gaar ah ii leh meel fogna aan uga soo anbabaxay si aan ku ogaado hawsha shaqo ee ka socota wadada Ceel Daahir Ceergaabo. safarkayga ka sokow samaynta filimkan kooban oo ka kooban 2 qaybood, haddana aad daawanaysid qaybtiisa koowaad, wuxuu igu qaatay 2 wiig oo aan si joogto ah uga shaqaynayay safarro kala duwan aan u galay. run ahaantii ma fududa marka mashruuc dhowr sannadood soconayay oo ballaadhay shaqo ahaan iyo hay'ad ahaanba in aad muddo yar oo kooban ku heshid macluumaadka iyo shakhsiyaadka hormoodka ka ah hawshiisa. waxaan aad u soo dhaweynayaa sida daaha furan ee ay igu soo dhaweysay guddiga wadada Ceel Daahir Ceergaabo, iigalana shaqaysay macluumaadkii aan ka rabay ee ku saabsanaa wadada dhinac kasta ee haataba. مشروعاني شغادي توس waxay u bilaabatay 2016 bishii October baa shaqada toos loo bilaabay marka laga yimaado dhagax dhiga iyo lacag ururintiisa. waxay shaqadu ka bilaabatay Ceel Daahir magaalada la yiraahdo. qorshuhuna wuxuu ahaa mashruuca Ceel Daahir Ceergaabo oo dhererkiisu dhan yahay 220 kilomitir wada ah, ballaceeduna yahay 12 mitir ilaa 12 mitir. mashruuca injineeradu waxay u dhisan gareeyeen 2 qaybood oo kala ah qayb phase 1 iyo phase 2. qaybta koowaad waxay ahayd Ceel Daahir Baran oo ahaa dhererkeedu dhan yahay 90 mitir 90 kilomitir. wajiga labaadna wuxuu ahaa Baran meesha la yiraahdo Ceergaabo oo iyaduna almost lagu qiyaasay ilaa 125 kilomitir meelahaas. nasiib wanaag mashruuca wajigiisa koowaad oo ahaa farsamo ahaan laftigeeda wajiga koowaad iyo wajiga labaad loo kala qaaday in wadada la dhigo caratuur cabirkiisu yahay 35 sentimitir oo markaa aad loo garaacay lagana dhigay in uu markaa u diyaar garoobo in baseki labaad ee subgrade ka ahaa oo 15 sentimitir lagu daro kadibna laami la saaro. wadadu muddada 4 sano ah waxa ay ku socotay 2 hawlood baa la waday. mid waxa weeye in wadada caratuurkeeda la dhameystiro oo shaqadeeda la wado iyo in qalabka ka dhiman loo dhameystiro oo waxa weeye haddii ahaan lahayd warshadihii daamurka, haddii ahaan lahayd warshadihii jayga, haddii ahaan lahayd gaadiidka iyo mucidaadka oo markii hore dad tirayar lagu bilaabay oo mar walba qayb lagu soo dareeyay, haddii ahaan lahayd laboratoriyada. hawshaas ayaa la waday. guddiga iyo injineeradii hawsha gacanta ku hayay waxa la isla qaatay muddada intaa la bacdama dhaqaalaha iyo awoodda iyo tabartu ay kooban tahay oo dad waxaan wax lagu wadaa ay yihiin hanti laga ururiyo shacabka Soomaaliyeed oo waliba u badan ganacsatada Puntland lacagta ay ku bixiyaan oo dawladdu ay u qoondeysay dawladda Puntland ay u qoondeysay oo 3% ka oo dekada laga qaado iyo lacagaha gaadiidka laga qaado oo dhinaca Puntland ka yimaada. lacagahaas lacaga kooban bacdama ay yihiin oo aan hawshaas hal mar la wada qaban karin in dadkii ay si isticmaalaan wadada markaas waxa ku dhacayay in taayir maro oo ay taayirkaas ciidii uu jaro oo uu gooyo. waxa ku dhacayay roob bab lixaad oo 3 sano ama 4 sano la soo dhaafay wixii 2017 ka dambeeyay wadanku barwaaqo ayuu ahaa. roob badan baa ka da'ayay, roobabkaasina inay biyo badan soo maraan. runtii marka la eego sida ay noqdeen wadooyinkii laamiga ahaa ee Soomaaliya ku oolaa, waxaad moodaa quality-ga wadada oo aad u wanaagsanaa darteed dhaawaca iyo dhibaatada soo gaartay inuu aad uga yaraa intii la maleynayay oo wadadii ilaa maanta baabuurta ay sideedii iyadoo ah isticmaalayso muddo kooban lagu tagayo. Baran iyo Boosaaso oo 6 saacadood loo kala socon jiray ilaa ay hadda in loo kala socdo
2 saacadood iyo wax la mid ah runtii markaa aad baa loogu liibaanay arrintaas waxay keentay waddadii markaa inay noqoto maxaan ku rahdaa ay rifanto hadda markii aan u gudubnay oo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni aan isla qaadanay in wajigii labaad ee daamurka lagu saari lahaa waddada la bilaabo oo loo diyaar garoobo waxaanu marka dib ugu noqonay waddadii in dib loo dhammaystiro oo wixii baaba'ay dib loo hagaajiyo shaqadaas oo aan hadda bilownay muddo 3 bilood ka hor ah waxaa iminka aan maraynaa 20 kilomitir in aan xidhnay oo ay yihiin 20 kilomitir ay u diyaarsan yihiin in subgrade-kii iyo daamurkii la saaro runtii qalabka oo naga kala dhinaa darteed duruufta dhaqaalaha oo adkayd ayaan qalab naga dhinaa oo ay ka mid yihiin pneumatic rollerskii marka laamiga la saaro waddada roolooyinkii taayirada badnaa iyo kuwii double drum-ka ahaa oo laamiga ku adkaynayay waddada oo hagaajinayay oo ku cadaadinayay ayaan dalbanay bishii 9aad ayay yimaadeen Salaala laakiin transportation-ka oo xumaa darteed ayay muddo bil iyo dheeraad halkaa naga olaayeen hadda waxa ayaan rajaynaynaa maantadan inay taagan yihiin dekada Boosaaso markabkii siday dhaqsana aanu insha Allah u dejin doono markii qalabkaas ay tagaana aanu insha Allah tacaala daamurka bilaabi doono daamur gaadhaya ilaa 10,000 oo fuusto ayaanu diyaar garaynay oo aan ugu talagalnay ilaa ay cawsana oo 30 kilomitir ah haddii ilaahigeedno inuu daamurkaasi uu laamiga saaro sidoo kale to qalabada naga dhinaa waxaa ka mid ah oo aanu hadda isagana soo diyaar garaynay oo bisha 3deeda Salaale imanaya laboratory-gii laamiga iyo laboratory-gii aggregate-ka labaduba oo hadda aan iyagana ku shaqo bilaabayno way noo imanayaan waxaana runtii dee waddada tan nidaam u ah in quality-geeda la gaarsiiyo 100% oo wax aan testi marin injineeradu ma sii daayaan haddii ay ahaan lahayd maxaan ku rahdaa jayga hoose haddii ay ahaan lahayd subgrade-ka hadda imanaya la samaynayo haddii ay ahaan lahayd maxaan ku rahdaa daamurka la dhigayo iyo sida loo dhigayo intuba waxay maraan testiyo noocyadii ugu dambeeyay ee casriga ahaa injineero aqoon leh oo xataa qaar cusub aanu iminka keenay oo kuwii maxaan ku rahdaa qalabka aanu cusub oo soo iibinay ku shaqayn lahaa ayaa jooga waxaana lagu wadaa aqoon ayay ku socotaa runtii jid Soomaali ay u bareeday dhaqaale iyo aqoon labadaba weeyaan marka jidkani kaliya noqon maayo laakiin wuxuu noqonayaa dadka Soomaalida in ay kalsooni isku qabaan oo kalsooni helaan inay wax qabsan karaan waxay doonaan ha noqdeen taas bay muxuu ahaa baa aad iyo aad faa'iido ugu weyn oo macnawiga ah oo jidkan uu yeelanayo kamid ah jidka design-kiisa haddaan usoo noqdo jidku waxa weeye run ahaantii wuxuu leeyahay balac 9 mitir ah oo jidka maanta Garowe waxaan leeyahay Boosaaso ilaa Garowe Talyaaniga sameeyay waa 6 mitir kan waa 9 mitir 9 mitir waxaan uga dhignay oo dad badan ay yiraahdeen war jidkaas aaba weyn baa 6 mitir ah maxaa 9 mitir idinku wata waxa aan uga dhignay maantadan aan joogno baran iyo Boosaaso baabuurta isaga gooshta waxay ka badan tahay intaasoo goor baabuurtii markii la sameynayay jidka Garowe iyo Boosaaso maraysay ama ha noqoto xagga culayska ama ha noqoto xagga cadadka labadaba marka sidaa darteed waxa aanu filaynaa insha Allah tacaala ceerigaabo iyo Boosaaso haddii isku xirmaan baabuurta volume-ka maraysa in ay leekaan doonto tan gaalkac iyo Boosaaso maraysa taas marka xagga uga gudbo jidka runtii wuxuu leeyahay drainage system oo waxu maraa meel buura yaryar ah meel dooxooyina marka laba nooc oo drainage system ah baan u design gareynay oo kuwan wadna hadda waxa weeye Irish crossing waxa la yiraahdo Soomaalidu ay u taqaanaa bundo jeep iyo culverts turbinooyin bay Soomaalidu tiraahdaa waa tuubooyin shub ah tuubooyinka shubka ah sida badan warshado banaanka laga keeno baa lagu shubaa laakiin anagu locally ayaan u samaysanay foomkii lagu shubi lahaa
oo maxaa warshadii noo yaala annagaa shubana annagaana maaragtay maxaan kuu sheegaa meeshii dhigna runtii hadda marka la fiiriyo mashruucan inta uu haysto macidaad ama equipments waxa weeye macidaad la oran karo waa mashruuc mutakaamil ah wuxuu leeyahay macidaadkii ciidda dhigayay ciidda jukaynayay kuwii asfaltiga dhigayay kuwii asfaltiga maxaan kuu sheeg jukaynayay masnacii soo saarayay asfaltiga masnacii soo saarayay aggregate-ka intaba wuu leeyahay budgetka mashruuca tusaale ahaan bishii oo kale wuxuu ku qiimaysnaa ilaa 120,000 baa bishii ku bixi jirtay marka halkaas waxaa ka garan karaysaa inaysan ka yarayn lacagta bixisay haddii 120,000 30 cisho loo qaybiyo waxaa garan karaysaa maalintii lacag ilaa waxaa is dhihi karnaa 3,000 oo kaleeto ilaa 4,000 oo kale inaysan ka yarayn lacagta socota oo kusiyum gareynayo sababtu waxay tahay madaxyo kala duwan oo kharashaada socda shaqaalaha socda spare parts baa socda shidaal baa socda noloshii dadkii deegaankii jiifkii cuntooyinkii baa dadkii loo qaba dhaqaalaha ay ku bilaabatay ka ay ku socoto xoogga dhaqaaluhu meesha uu ka yimaadaa waa Puntland oo qoondada dowladda Puntland ay uga qaado dekedda Boosaaso iyo gaadiidka waliba Boosaaso iyo ereyadeeda ayaa xoogga ugu badan ee dhaqaalaha lagu wadaa uu yahay mana ka fiin karo runtii kharashka bilaha ah dhaqaalahaasi had iyo jeer mar kastaba wadadu kama baxdo deyn inta hadda ah insha Allah waxaan rajaynaynaa dee si xoog leh markii wax loo urusho inay dhaqaalahaasi inuu imaado marka hore waxaan u mahadnaqayaa Allah subhanahu wa ta'ala fursadda noo siiyay inaanu shaqada qabanno annagoo ku doonayna Ilaahay raali gelintiisa ajar iyo abaalna aan cid kaga rabin mushaharna ka qaadan si تطوع uga shaqeynayna mashruucan aniga iyo xubnihiga horeeyayba marka xiga waxaan u mahadnaqayaa TV-ga Golis TV oo laga baahiyo cariga Mareykanka iyo howlwadeenka Maxamed Cabdullaahi Cali Tariiq iyagana aad baan ugu mahadcelinayaa wadada hala daawado oo halaga sheekayo ma ujeedadana hadda anagu Golisna ay wax nooga duubaysaa annaguna aanu saacada wax u duubaynaa waxa weeye waxa kan ay noqdaan wax umadu markay aragto ay kaga falceliso inay maal ururin u samayso guud ahaan dadka Soomaaliyeed gaar ahaan cid kasta oo ay u fududahay inay wadada wax ku wadada waxa lagu bixiyaana ma aha wax la waayo waa wax sadaqa jaariya qofka u ah adduun iyo aakhiraba waxa weeye waxa uu ka dheefi doono insha Allah ta'ala khayr baan leenahay haddii aan hoos ugu noqdo gobolka wadadu ay dhex marayso ah gobolka Sanaag waxaan si gaar ah isu dul taagayaa dadka reer Sanaag marka laga yimaado beesha reer Saalax iyo bahawadaagteeda oo qaadaankii koowaad wadada siisay beesha Ogays Labe beesha Bahma Jeerteen iyo bahawadaagteeda beesha Jibriil Siciid oo ugu dambeysay hadda farraysi wax keena si gaarana iyaga aan ugu mahadcelinayno lacagta ay kaga soo qaadeen gobolka iyagoo magaalada Ceergaabo xarunta degan inay baran noogu yimaadaan lacagta noogu kaanaan si gaar ah ayaanu arrinkooda uga mahadcelinaynaa beelaha aan kor ku soo sheegay waa beelihii waajibaadkii wadanku ku lahaa intay garteen guday oo bixiyay lacagta mabaaliqda ay bixiyaan ama mabalqa lacageed oo ay bixiyaan hadda halka ka sheegi maayo oo YouTube-yada iyo Facebook-yada iyo dib loogu noqonaya laakiin beelaha aan soo sheegay waxay wadada kaga qoran yihiin baal dahaba waxaan uga mahadcelinaynaa sidii xilkasnimada lahayd oo ay mar horeba u ajiibeen baaqi wadada oo ahayd wadadu waxay u baahan tahay maal ururin beelaha kale oo gobolka dega ee hadda anigu aan magacooda taxayn ee aan wadada waxba ka gaarin ee is-og ee isgaranaya mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan leenahay wartalo waxa ay garteen tolka inta kale oo wax bixisay idina garta oo dowrkii aad lahaydeen qaata ma aydan waayin baan isleeyahay mana aydan sakran mana aydan canaadin laakiin tawfiiqda malaha maqan taana waxaan ku ducaynaa Ilaahay subhanahu wa ta'ala tawfiiqda idinku waafajiyo inaad isxil qaantaan oo wadada lacag ururisaan waxaan ugu celcelinaynaa hadiyo goor munaasabaadka qolihii wadada lacagta siiyay way mutaan dadka aan wadada bixina waxaan rabnaa inaanu ku maalno wartalow asxaabay wax garadow
waddadii waa idiin baahan tahay yaad ku haleynaysaan